Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Walaalayaal maanta waxaan qaatay talaalka, waxaan isku talaalay, waxaan ogaahay muhiimadda uu talaalka u leeyahay. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaan islaano sidii aan cudurkan aan sagadaalno Allaah naga xijaabe. Marka hadii aan rabno inaan ku noqono waxyaalaha sidii ahaan jireen dadkii inoo aroosyadii oo kale iyo dadkoo noo isku imaashadii la isku imaado, waa inuu qof walba islaalo. Hadda talaalka dadka gobolka dhan u furan yahay, marka aad iyo aad ay muhiim u tahay inaan islaalno. Dadkan waxaan ku dhiirigelin lahaa inaad salaashid ka qaadatid, aday ku quseysaa dalka. Hadda saddex loo ogol yahay, saddexdaas haddii aad wax su-aalo aad ka qabtid, dhakhtarkaaga kala tasho. Ha kala tashani wixii aad ka maqashid social media iyo wixii aad banaanka ka maqashid. Haddii aad wax su-aalo aad qabtiin, aad araftiin, aad nala xiriirtiin, aad nala soo xiriira. Aniga waxaan u shaqeeyaa kuwa caafimaadkan u shaqeeyaa. Marka insha Allah waan la iska saayaa khayr caafimaad ayaan rajaynayaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof walba inuu istalaalo walaalayaal.